warar kala duwan ayaa ka soo baxay xiisad dagaal oo u dhaxeysa ciidamada maamulka SSC Qaatumo iyo kuwa maamulka Soomaaliland. Waxaan la soo warnay dhaqdhaqaaqa ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayo deegaanka ka tirsan gobolka Sool. Xaliyi ciidamo oo ka tirsan maamulka Soomaaliland iyo kuwa SSC Qaatumo ayaa la sheegay in ay isku fadhiyeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Buuqdhirkeen oo qiyaastii 180 km u jira magaalada Lascaanood ee gobolka Sool oo fadhi u ah maamulka SSC Qaatumo. Labada dhinac ayaana waxay ciidamo cusub ay geeyeen goobaha qaar ay isku fadhiyeen markii horeba, sida ay dadka deegaanka ay warbaahinta u sheegeen. Deegaanada ciidamada maamulka SSC Qaatumo iyo kuwa maamulka Soomaaliland isku fadhiyeen ayaa ah deegaano ay hore ugu dagaalameen, isla markaana khasaare kala duwan dagaaladaas ay ka dhasheen. Xalay qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Buuqdhirkeen waxaa laga soo sheegayay xiisada colaadeed ee nacayd u dhexeysa, isla markaana labada ciidan ay isku fadhiyeen deegaankaas iyo deegaano kale oo gobolka Sool ka tirsan. Xogyaha warfaafinta maamulka SSC Qaatumo ayaa sheegay in ciidamadooda ay ku sugan yihiin deegaanadooda islamarkaana aysan cidna dagaal kula jirin haatan, balse waxa uu qiray inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ka socda meelaha xad ku ah labada dhinac. Dhanka maamulka Soomaaliland ayaa laga soo warrayay inay jiraan diyaargarow ay ku jiraan ciidamada maamulka islamarkaana ay doonayaan inay iska difaacaan weerar kasta oo ka yimaada maamulka SSC Qaatumo. Waxaana maamulka Soomaaliland ay horu sheegeen in ay difaaci doonaan duulaanka soo halkaas ka yimaada. Dhankooda SSC Qaatumo ayaa laga soo xigtay mas-uuliyiinta ugu sareysa in ay marnaba diyaar u ahayn dagaal, hase yeeshee haddii lagu soo xadgudbo sida hadal ku dhigeen ay ciidamadooda ay tallaabo ay qaadi doonaan. Maamulka SSC Qaatumo iyo maamulka Soomaaliland ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa ay ku dagaalameen deegaanka ka tirsan gobolka Sool, waxaana hadda maamulka SSC Qaatumo uu markaas ka madax bannaan yahay maamulka Soomaaliland. Wiilkaygiiyo hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar. War meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baahitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega.